يا هرتاي السلام عليكم دمانتي والد السلام يا مدن يا الله مرتين هالكن isugu timi siiba khaasatan gudoomiyaasha gobolka waa gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga wadani waa gudoomiyaha degmada waa gudoomiye ku xigeenka dhamaantiin waxaan idin leeyahay salaanta islaamka ee qaaliga ah baan idinku salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh sidoo kale waxaan salaamayaa dhalinyarada qaaliga ah ee caawa halkan ku martida ah ee sida maamuuska iyo sharafta leh noogu soo raacday banaanka fagaaraheenan waxaan idin leeyahay habeenkan caawa oo ay taladeenu tahay iyo go'aankeenu oo aynu isku soo raacnay oo inagoo ku midaysan oo muruqeena ku wada soconaa xisbiga wadani ma cid baa taa beeninaysa habeenkan caawa halkan aynu isugu nimi 7 sano ayaynu soo joognay dhalinyaro haddii aynu nahay Somaliland 7 sano inagoo yaryar waxaynu soo dooranay oo ku jirna dugsiyada dhexe waxaynu soo dooranay Soomaha madaxweyne iyo Soomaha dawlad ina kaafida maxaynu ka faa'iidnay wax alaaliya waxaynu faa'iidnay ma jirto haddaynu dhalinyaro nahay khaasatan wuxuu inoo ballan qaaday madaxweynaha sharafta leh maalintuu kursiga korayay inuu dhalinyarada kor u qaado laakiin waxaan u arkaa dhalinyaradu inay hoos tagtay oo waalidkii waaweyn kor loo qaaday taasina dan inooguma jirto ma wax kana baa taa inoogu jirta waxaan sheegayaa waxa jirta been ma aysan sheegin mudanayaasha caawa halkan waxaan ka tirsanahay dalada anoo dalada ka tirsan ragaani ogeyni daraad baheed markay suuqa igu yimaadeen anigoon been ka sheegaynin sawirkayga ninka arka uu ka qoomameynaya caawa waxaan ahaa iyo direyska aan ku labisanahay markuu shalay toole damcay inuu iibsado suuqa dhexdiisa waa aniga oo been ka sheegi maayo haddaan halkan ku magacaabana golaha rag badan baa ka kacaya caawa taasina ma aha mid ii qalanta iyo mid sharaftiina toona taxigta waxaan idin sheegayaa dhalinyarada dalka waynu soo halganay haddaynaan dooran madaxweyne kor inoo qaada yaynu dooranaynaa ma mid cimrigeena ku joogsada waa maya taxigta waxaan idin sheegayaa wasiirka Cali Mareexaan waxa uu shalay lahaa waxaan dhisayaa mool gobolka Togdheera halkuu moolkii maray sayaashay yaa markuu shalay wadani ceebeynayay ee uu lahaa wadani baan waxa soo guray oo dhalinyarada nagu soo diray yaa beenta sheegay asagoo ahaa ninkii shalay toole lahaa waxaana gobolka oo waa mool laga dhaxeeyo laakiin ma uu noqonin ee wuxuu noqday mid gacan dad khaasatan ku jira waxa uu ceebeeyay sharaftii waxa uu ku ciyaaray nolosheeni laakiin taa uma dul qaadanayno miyaynu u dul qaadanaa yaynu raacnaa yaynu nahay cudud ayaynu siinaa maxaynu raadinaynaa isbedel haddaynaan doonin inagu dhalinyaro ka ahaan nolosheenu hiigsan mayso meel wacan gaari mayno haddaynaan fakerin oo inaan cududeena iyo maskaxdeena isku darin oo inaan fakerin waxa la yiri doofar abidkii madaahiro hadduu durdur iyo dabaal kasta galo wasiirka maanta wuxuu fangaraynayaa waa lacag waxa uu ku siinayaa waa $20 casal hudheelka maalin baynu kaga qadaynaa inagoo dumar ragga iska daayo waa mijin qaado Soomaaliland dhextaala $20 maanta hadaan $20 baynu codkeena siisanaa $20 codkeena iyo sharafteena iyo wajigeena siisan mayno iyo dhalinyaranimadeeni والسلام عليكم ورحمة الله